afhayeenka jabhada waddaniga xoreynta ugaadiin iyo UNALIF Adani Hirmoga oo la hadlay warbaahinta madaxa bannaan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka iyo ahmiyadda kalfadhiga labaad ee golaha dhexe ee jabhada waddaniga xoreynta ugaadiin iyo ee ka furmay maamulka magaalada Qabridaar ee xarunta gobolka Qorraxay. Hadalladiisina waxa u dhaceen sida tan: kalfadhiga labaad waxaa loo leeyahay shirweynihii wuxuu dhacay bisha July, hal kalfadhi baa ka dambeeyey. Kalfadhiyaashu waxay isbedelaan markuu shirweynuhu soo xiro oo soo afjarmay, kalfadhiyo kala bilaabmay. Marka kii labaad saas uu yahay, waa kalfadhi aan caadi ahayn, waa kalfadhi lagu diyaarinayo siyaasadda cusub ee jabhada, siyaasadda cusub ee aan xisbiga xisbi ahaan u halgamayno, nabadgelyo ku halgamayno, aan ku soo afjarayna dagaalkii siyaasiga iyo militariga isugu jiray. Waan soo afjaraynaa dagaal siyaasi ah, yaan bilaabaynaa dagaalka. Waxaan ku galaynaa hub magaciisa la yiraahdo midnimada Soomaalida, wada shaqaynta dadka Soomaalida, la shaqaynta dowladda, iskaashiga xisbiga talada iyo xisbiyada kale ee Soomaalida, aqoonyahanka iyo odayaasha dhaqanka ee shacabka Soomaalida oo mideysan inaan taageero ma rabnaa, in jabhada la ballaariyo ay ka soo qayb galaan ma rabnaa, inaan doorashada isu diyaarinaan rabnaa. Dagaal weyn oo siyaasi oo Itoobiya aanu wax kaga ridaynin, sidii libaax xari ku dhexdhacay inaan wax sadkanaga fujisanaanu doonayna. Marka waxaan rabnaa anagu aad u xoog badan dadka hareeraha naga tumay inaan gacanta qaadno, gacanta qaadno. Marka shirkan kii lagu diyaarinayo weeye kaas. Marxalada soo socotana doorashadan galaynaa, maamulka inaan qabanana waan doonaynaa, dadka Soomaalida doorka ay ku leeyihiin dowladda Itoobiya, dhaqaalaha ay ka helaan, xilalka ay ka helaan, xiriirka ay leeyihiin go'aanka siyaasiga Itoobiya, doorka Soomaalidu ku leedahay, kulli inuu isbedelaan rabnaa, kulli inuu isbedelaan rabnaa. Ka tirsanayaal uun ku tirsanay wax la yiraahdo ku tirsanay inaan ahaano ma doonayno. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, qowmiyadda ugu dhulweyn baan nahay, qowmiyadda ugu khayraad badan baan nahay, qowmiyadda dhibka ugu badan loo geystay baan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa qowmiyadaha safka hore liyaad inaan ku jir. Sacad Abbas Cali, Star TV, Qabridaar.